Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaaliyaal halkan iyo goobtan aad arkaysaan waa magaalada Madiina. Waa masaajidkii Nabiga Ilaahay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa masaajidkii barakeysna. Waa goobtii daahirka ahayd. Waa goobtii khayrka badanayd. Waa goobtii Qur'aanka Ilaahay uu ku soo degay. Waa goobtii uu mari jiray oo uu socon jiray Rasuulka Ilaahay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa goobtii Nabi Maxamed ku cibaadeystay isaga iyo saxaabadiisu. Waa meeshii ay u soo hijroodeen Nabiga Ilaahay iyo saxaabadiisii muhaajiriinta. Waa meeshii lagu qaabilay Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ayagoo oo saxaabadiisii reer Ansaareed ee khayrka badnaa ay ku soo dhaweynayaan magaalada Madiina. Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam isaga oo hashiisii saaran ayuu halkan yimi. Halkan ayuu ka dhisay masaajidkan weyn ee quruxda badan ee maanta sidaa uu ifaya u nuuraya. Masaajidkan waa masaajid ka mid ah masaajidada layna amray ee layna faray inaanu safarno, u xidhxidhanno, oo aynu u haajirno, oo aynu tagno si aynu ugu soo cibaadaysano halka, oo aynu Ilaahay ugu barino salaadaha Ilaahayna aan ugu oogno, oo aynu ugu tukano salaada keliya ee aad ku tukato masaajidkan. Waxaa u dhigmaysaa 1000 salaadood oo masaajidada kale ah. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimada ahay, ma jeceshahay inaad goobtan timaado? Ma jeceshahay maanta in lagu dhaho shaqadaada fasax baad ka qaadanaysaa muddo hal bil ah? Waxaad tegaysaa masaajidka magaalada Madiina, tigirkii baa kuu go'an, oofiisihii ayaa lagu siinaya, oo baasaboorkii ayaa lagu siinaya, oo qarashkii ayaa laga bixinaya, oo diyaarad baa ku geynaysa. Halkaas ayaad tegaysaa, hudheelkaagii baa lagu buukin garaynayaa. Halkan oo keliyuun baad ku cibaadaysanaysaa muddada halka bil ah. Waad ictikaafaysaa salaad sunna ah iyo mid faralaba waad ku oogaysaa. Kitaabka Ilaahay Qur'aanka ayaad ku akhrinaysaad ku dhammaynaysaa. Imaamiyada waaweyn ee culummada Islaamka ayaad ku daba tukanaysaa. Khudbadaha iyo muxaadaraadka qiimaha badan ee masaajidkan ka baxa ayaad dhegaysanaysaa. Cilmi badan ayaad ka qaadanaysaa. Nicmada halkan taalla ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Ma jeceshahay? Ma rabtaa? Ma doonaysaa? Hadday jawaabtu haa ay tahay, waxaan hubaa inuu qof kasta oo muslima u dhahayo haa, waa rabaa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimada ahay, inaad ku ictikaafto masaajidka Ilaahay ee masaajidkii Nebiga Maxamed sallallahu calayhi wasalam, waxaasoo dhan oo khayr ay yaallaan. Ma ogtahay wax ka khayr badan? Ma ogtahay wax kaaga sahlan oo kaaga fudud? Ma ogtahay arrin haddaad la timaado aad helaysa ajar iyo abaalgud kaba weyn muddo hal bil ah inaad ku ictikaafto masaajidka khayrka badan leh? Dhegaysa Rasuulku Ilaahay wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas, dadka alle ugu jecel yahay waxa weeye kuwa dadka ugu nafciga badan ka dadka wax tara ayaa Ilaahay ugu jacaylka badan yahay buu dhahay Rasuulka Ilaahay sallallahu calayhi wasalam. Wa axabu lacmaali ila allaah, camallada Ilaahay kuwa uu ugu jecel yahay waxaa ka mid a suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad geliso qof muslima, gabadh muslimada ama nin muslima oo aad ka farxiso, farxaddaasaa ah camallada Ilaahay kuwa uu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Aw takshifu canhu kurbatan, ama dhibaato iyo kadeed hayabaad ka fayday. Aw taqdii canhu diin daynan, ama dayn lagu lahaa ayaad ka bixisay. Aw tadruda canhu juucan, ama gaajiyo baahi haysay darteed ayaad ka fayday oo aad ka kaxaysay cunto uud ka siisay oo aad quudisay. Dhegaysa wuxuu dhahay Rasuulka Ilaahay sallallahu calayhi wasalam, walaa ana mushiya maca akhin lii fii xaajatin, inaanu raaco walaal ka mida walaaladayda inaan la socdo baahidiisa ilaa intaan u fulinayo, axabu ilaya ayaan ka jecelahay min an actakifa fii hada almasjid, inaan ku ictikaafo masaajidka. Yacnii masjid almadiina wuxuu u jeedaa masaajidka magaalada Madiina shahran, muddo dhan oo hal bila inuu ku ictikaafo oo uu ku nagaado masaajidka Nebiga, oo aanu ka soo bixin oo qur-aan akhrin iyo salaad mooyaane wax kale aanu ka shaqaynin. Wuxuu Nebigeennu ka jecel yahay in walaalkii baahidiisa uu fuliyo, dhibaatada haysana uu ka dulqaado, ayuu dhahay Rasuulku sallallahu calayhi wasalam, waman kaffa qadabahu satara allahu cawratahu, qofka caradiisa qariya Ilaahay baa kaasna cawradiisa qarinaya. Waman kadama kaydahu, qofka ciilkiis
iyo cuqdadiisa dadka ka qarsada walow shaa an yumdiyahu amdaahu oo hadduu doono inuu aargoostana aargoosan kara mala allaahu caza wajalla qalbahu amnan yowma alqiyaama kaa ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa ammaan iyo nabadgelyo maalinta qiyaame ومن مشى مع أخيه قفك أرع ولالك في حاجة باهي وقبه حتى أثبتها له إلا باهي دا أوسيه وغسوه وكانه أثبت الله عز وجل قدمه إلهي باسوغا يقفك عجيس يأدمديس على الصراط كدك صراط بو إلهي سبحانه وتعالى كسوغيا يوم تزل فيه الأقدام ما لنت أي وضا سنبر رحانيا عجها إيا اللغوه كدك صراط مرك الله مريو الله أكبر الله أكبر الله أكبر مساجد كالنبي جينا صلى الله عليه وسلم يقيمها إيا شرفتها إيا احترامك إيا ويني داله وحو النبي جينا وكتش عليهاي صلى الله عليه وسلم إن أوقف مسلم عاويو وقرقارو كالميو باهدي سوفوليو ورع إلا إنتو باهدي سوفولينايو قفك على دي سقرسناي إلهي عوردي سوأسطوري قفك عيلك يعقددو هيا قرسناي إلهي بامان تقيام قلبي سأماني النبت قلي كبو حناي الله أكبر قفك باهدا ولالك كشاقيني إلا إنتو كينيو عقيه سالة سوغيا أو لغو سوغيا كد كسيرات مالين تيسم برر حيان نيان أو أي وضا دادا نيان عقاها بني آدمك الله أكبر لا إله إلا الله محا كفضو ديناد أريمها اللا تيماتو وي سهلنت وينو فضو دهي لكن وقفك إلهي وفضي ديوي سبحانه وتعالى ولالكاها إلا وينك باهن وحيا صداد صدق سينيسو صدق سي كغا قوسلي فرحدها آد كغا قوسلي سي أيها أه عمل لدى إلهي أغوك عليها سبحانه وتعالى رب العزة فرحدها آد كفرحي سي ولالك أي إلهي سبحانه وتعالى إسنا كفرحي ربي قاها دوك وفرحنا رب العزة سبحانه وتعالى الرحمة دي سينا حريس دي سكورك في الدنيا والآخرة تدك باهني ولا لدينا تدك قاتوني ولا لدينا تدك بركعي ولا لدينا تدك نباتي سني ولا لدينا تدك فتهادوها يقاديني ولا لدينا كغا قسلي كغا فرحي باهي دودة أود صدقة ولبح إلهي سبحانه وتعالى وحكا كخير بدن بوكوكو بدليا رب العيسى وحكوكو بدليا بلدن وادي اعتكافي سمساكت كالنبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم